agaasimaha waaxda caafimaadka ee maanka Dr. Yacquub aw Aadan Cabdi ayaa todobaadkan soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Laasana oo kaasi uu kormeeray dhismo loo sameeyay xalunta maanka ee dadka iyagu bukaanka ah la dhigi doono magaalada Laasana xaluntan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee noocan ah ee laga dhisay magaalada Laasana ugu horeyn agaasimaha ayaa kulan la qaatay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Dr. Maxamed Khaleef iyo waliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee caafimaadka ee gobolka Sool waxa si weyn u soo dhaweeyay madaxa akoontiga isbitaalka magaalada Laascaano iyo agaasimaheeda iyagoona ka waramay qorshayaasha isbitaalka Laascaano iyo guud ahaanba caafimaadka gobolka sidoo kale agaasimaha waaxda maanka ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda xaruntaan ay leedahay iyo waliba booqashadii uu ku soo gaaray todobaadkan magaalada Laascaano awalan marka hore waxaan mahadcelinaynaa anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Abukar Axmed ahna madaxa maamulka maaliyadda isbitaalka guud ee magaalada Laascaano ee wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland halka maanta waxaan ugu soo booqday agaasimaha waaxda maanka iyo waaxyaha kala duwan ee uu hoggaaminayay wadan soo dhaweynana ku soo dhawaada magaalada Laascaano iyo gobolka Soolba runtii haddii aanu nahay maamulka isbitaalka qaybtan horta mataalku waa qayb aad iyo aad muhiim u ah ilaah baana mahad iska leh mar haddii ay noo shaqeynayaan soo waliba hadda si temporary ay aan ugu sii shaqeeyo tayo weyn ee waxqabadka adeega caafimaadka maanka ee gobolka Sool madaxda aanu kulanay fikrada aad u farabadan maas dhaafsanay talooyin farabadan maas dhaafsanay annaguna waxaan u wararnay siyaasadda cusub ee laga dabacsan yahay wasaaradda caafimaadku ay ka dabacsan tahay daryeelka caafimaadka maanka habka loola tacaalo bukaanada fikradda cusub ee laga damacsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka maanka ee dadka madaxa ka xanuunsanaya daawooyinka la siinayo wacyigelinta dadkeena oo ay tahay wacyiga dadkeena runtii aad iyo aad u hooseeya dhinaca xanuunada maanka taasoo la rabo in qofka ugu weyn iyo ilaa qofka ugu yar ka aqoon tale ee isbitaalka uu aqoon badan leeyahay dhaqtarka gabadha nurse-ka dadka kale ee baadiyaha jooga intaba sidii wacyigelinta loo gaarsiin lahaa cudurrada maanku waxa la mid yihiin xanuunada kale ee ku dhaca jirka marka runtii aad iyo aad baan arrimihii aanu ka wada hadalnay aanu iskula fahamnay aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqayaa sida diiran ee Laascaanadu noogu soo dhaweeyay isku duwaha iyo ilaa madaxda kaleba ilaa haddana inala joogaan noo ballan qaadeen wax la wixii taa kuleyna ee loo baahan yahay in la siiyo tiimka caafimaadka maanka ka shaqeynaya gobolka Sool Cabdiqani Xasan Baarax warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascaanadu.